maanta waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo tix yar oo gabaya. Magacaygu waa Abwaan Caynab Axmed Xasan. Gabaygaa waxaa tirisay Puntland. Oo Puntland miyay gabayd ahaa? Oo yay u gabayday? Waxay u gabayday hoggaamiyaha maamulkaas ninka la yahdo Siciidini, iyadoo ku dhaliilaysa intii uu xilka hayay hagardaamo, habacsanaan iyo hoggaan xumo siyaasadeed. Puntland oo Siciidini la hadlaysa waxay tidhi, cirka daahay, duunyada casilan roobka di'i waayey, dabaylaha xagaag iyo hanfiga samada duulaya, isku duubni iyo wada jir baa lagaga doogtaay, ku dayacan Siciidow ninkii keligii duula. Diyaarada intaad raacaysay oo dabada meeraysay, intaad degalka Nairobi iyo Dubai u dhoofaysay, shaqo aan lagu diran, intaad duub u xidhanaysay, intii aad dilaalka u ahayd cadowga soo duulay, intaad dalal shisheeye cid kale baaq u diranaysay, intaad aadmi kaa darajo roon ay la daba joogtay, ayuun bay duruuftiiyo waqtigu ina danqaabeen. Dakhligii xumaa oo amnigii waa ka soo daray, dekedihii rag baa loo xanibay diracyo waaweyne, shilinkii la diid, lacag waxaan doolarka ahayn, shicibkii ku doortaa haddeer waa ku daalacay, durbaankii lagu tumay dib bay uga shallaayeen. Dekenooyinkii aad noo dhigtay baan dacula jiifnaay oo Soomaalidii nagu dirtiya deriska qaarkii, daryeel ma aadan siin ciidankii daacadda ahaa, dugsi kaama helin maatadii dayra dhaafyada, deenayowna dhaaf reer Puntland waa ku daashaday. Adigoon macnaha dowladnimo dhab u daraasaynin, dabakhaayadaadii adoo dala ku miisaaya, adoo maraq digaa gadanaya daange iyo buuri, adoo dooni kula caariday oo dan iyo caalwaaya, darajadan kuwii kuu tolay ee magacan kuu dooray waa kugu dambaabeen kuwii hawsha kuu diray. Dhiirnaha haddaad leedihiya hilib dubaaxaaya ama adagooma hadda yacan dhab u dareemaysid, dusha ugama naaxdeen sidii dibiga ciideed, ruuxii dantii loo igmaday daayacaad tahay ee danayowna dhaaf reer Puntland waa ku daashaday. Ma dulqaati, ceeb kama dirgade, cadha la doonyeystay, nin ragaa dagaal kula gale ee damac ruureed leh, docna kuma wanaagsane sidii dacawga dhiilaabe, degdegaaga, deelqaafka iyo samirdarraantaada marka nacabku nala dirirsan yahay dabic nugeylkaaga, markuuse geelu noo dararsan yahay doobikarintaada, dastuurkii la qoray iyo sharciga dabamartayntiisa, dariiqii saxnaa iyo sunnada dacalka dhaafkooda, dabeecadaha kuu gaara iyo hadallada isdiidan, dib markaannu kuu fiirinay oo diirad kugu eegnay, dirkii oday Ismaan iyo matihii duudi reer Boqore, danayowna dhaaf reer Puntland waa ku daashaday. Haddaanse gabayga lama duur xulee hadalku deeqsiiyo, wardaarood ku baray oo tolkaa dabadda kuu xooriye, haddii aad isaaq dagi lahayd dir iyo sheekhaash digil iyo haddaad mirifle iyo dabarre wiidaysan, hawiya kuma dareemine haddaad caru qooshays, haddaad gaas ku sii dari dabkan xamar ka qiiqaya, dadka kale waxaad yeeli, waa dan iyo aashaaye, dulmigii annaga nagala guur dhiga kulaylkaaga. Puntland gabayadan ay tirisay way sii wadi doontaa haddii loo baahdo, inaguna annana waa soo gudbin doonaa haddii loo baahdo.